sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaalada muqdisho iyo somaliland iyo weliba waddanka jabuuti waxaa soconaya shirar la doonayo in la isugu keeno madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxda ugu sarreysa dhinaca somaliland uu hogaami doono madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi dadaaladan ayaa waxaa codsaday sida wararku ay sheegayaan madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo dalbaday in inta uusa dhammaan waqtiga uu xilka hayo inuu doonayo inuu isku keeno gobollada waqooyi iyo weliba koonfurta soomaaliya dadaalka uu bixinaya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa haddii uu ku guulaysto dad badan waxa ay rumaysan yihiin inuu taariikhda baal dahaba ka geli doono madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu qorsheeyey in ay isku yimaadaan somaliland iyo weliba dowladda federaalk ee soomaaliya si ka duwan sidii horay shirarkooda ay uga dhici jireenna uu noqdo shir ka soo socda madaxweynaha iyo weliba madaxda sare ee dhinaca dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa lagu wadaa in dhowaan ay gaaraan waddanka jabuuti waxaana ka qaybgeli doona shirkaasi oo dhinaca somaliland ka imaan doona sida wararku ay sheegayaan madaxda ugu sarreysa dhinaca somaliland uu ka mid yahay madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi xisbiyada siyaasadda madaxda hogaamisa guddoomiyaasha labada gole ee somaliland dhinaca dowladda federaalk ee soomaaliyana waxaa ka imaan doona sida xogtu ay sheegayso madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ah guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiyaha aqalka sare iyo mas-uuliyiin kale waxaana wararku intaa ay ku darayaan in arrintan ay sidoo kale gacan weyn ka geysanayaan waddamada jabuuti dowladda waddanka ethoobiya iyo weliba dowladda maraykanka sida xogtu ay sheegayso madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa dalbaday ka hor inta uusa dhammaan waqtiga uu xilka haynayo in guud ahaan dadka soomaaliyeed la isku keeno gaar ahaan somaliland iyo weliba koonfurta soomaaliya oo hadda ay ka dhisan tahay dowladda federaalk ee soomaaliya waxa uu dalbaday in uu doonayo in midnimada soomaaliya ay tahay mid aan laga gorgortami karin sidaa daraaddeedna uu qorsheeyey in wax kasta oo awooddiisa ah oo ay isugu keeni karo somaliland iyo dowladda federaalk ee soomaaliya xilligan uu diyaar la yahay waxyaabaha soconaya ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu qorsheeyey sida wararku ay sheegayaan ayaa waxaa ka mid ah in koonfurta soomaaliya iyo weliba waqooyiga loo qaybsado awoodda islamarkaana madaxtinimada dalka la siiyo dhinaca gobollada waqooyi ee hadda somaliland loo yaqaano waxaana qorshahaasi uu doonayaa in haddii uu ku imaanayo in uu xilka iskaga dega xitaa uu diyaar u yahay in midnimada soomaaliya oo la helo ay uga qaalisan tahay in uu kursiga madaxtinimada ku sii fadhiyo waxaana qorshahaasi la doonayaa in lagu qanciyo madaxda somaliland oo horay u sheegay in guud ahaan soomaaliya intooda kale ay iskaga go-een qorshahan haddii uu ku guulaysto madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa la rumaysan yahay in taariikhda soomaaliya uu bahal dahaba ka geli doono maadaama uu noqonayo mas-uulkii ugu horreeyey ee isku keena guud ahaan soomaalidii ku kala tagtay colaadda qorshahan socda ayaa waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in gacan weyn ay ka geysanayaan dowladaha maraykanka iyo weliba dowladda waddanka ethoobiya waxaana martingelintiisa iyo ka shaqayntiisa sidoo kale qaybta ugu weyn ka qaadanaya dhinaca waddanka jabuuti oo la rumaysan yahay in dadaaladii ay horey ugu soo bixisay sidii lagu heli lahaa midnimada soomaaliya hadda ay u noqon karto sidoo kale mid u miro dhashay shirka ka dhacaya waddanka jabuuti ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee taariikhda inta la og yahay ay si rasmi ah isku soo hor fadhiistaan somaliland iyo weliba dowladda federaalk ee soomaaliya waxaana qorshahan haddii uu ku guulaysto madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ay dib u soo celin kartaa midnimadii soomaaliya iyo awooddii xilli lagu yaqiinay waxaana arrintan sidoo kale la rumaysan yahay in dad badan oo ku nool gudaha somaliland ay ka dhex abuuri karto arrimo dhinaca siyaasadda oo mushkilada ah laakiin waxaa la rumaysan yahay in dadka somaliland guud ahaan aysan diidanayn midnimada soomaaliya balse cabsi weyn ay ka qabaan inay dhacaan wixii horay u dhacay xilligii dowladdii maxamed siyaad barre waxaana taasi beddelkeeda shacabka somaliland la doonayaa hadda in lagu qanciyo oo madaxdoodu ay ku qanciyaan in midnimada soomaaliya si loo helo dhinaca somaliland ay qaataan madaxtinimada halka awoodda labaadna la sii doono koonfurta soomaaliya ugu dambeynna shirkan ay iskugu imaanayaan somaliland iyo dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in inta lagu guda jiro bishan uu ka dhaco waddanka jabuuti maxamed cabdisalaad london